shirkadda daabacaadda casriga ee sagal jad ayaa maanta waxay soo bandhigtay agab cusub oo ugu tala gashay inay adeegsadaan amaba isticmaalaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Soomaaliland, islamarkaasina u adeegsadaan xusidda 18 May. Madaxa shirkaddani u qaabilsan xiriirka dadweynaha iyo suuqeynta ee shirkaddaasi, Saacad Cabdi Daahir, ayaa qaar ka mid a warbaahinta waxa uu u faahfaahiyey agabkan cusub iyo waxtarkiisa. Waxaan hadalladiisii ka mid ahaa: waa mar kale iyo shirkadii daabacaadda casriga ee sagal jad, shirkadii dadweynaha oo maantana diyaar u ah inay dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland kala qayb qaadato xuska munaasibadda sanad guurada 7-aad ee 18 May, taasoo aanu kagala qayb qaadanayno bulsho weynta Soomaaliland inaanu u keenay alaabtii ama dareyskii ama shacaayirkii loogu talagalay in lagu xuso maalintaasi qaybihiisa kala duwan oo dhan, oo aanu halkan idinku hayno, oo isla maanta wixii ka dambeeyana dhammaan xafiisyada aanu ku leenahay, xarumaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa iyo gobolladaba aad si toosa uga iibsan kartaan annagoon ugu talagelin inaanu lacag badan iyo faa'iido ka helo. Hase ahaatee, ujeedada ugu weyn ay tahay in dadka reer Soomaaliland munaasibadda farxadda ee sanad guurada 7-aad ay helaan alaab qiimo jaban, isla markaana ay kaga qayb qaataan xuska 18 May. Alaabtaasi sida idiin muuqata waxaa ka mid a iskaafyadii oo kan aniguba hadda aan gashanahaya, koofiyadaa ku jira, garamadiibaa ku jira, sidoo kale waxaan ka maqnayn agabkii dumarka loogu talagalay ee ay shalmaduhu ka mid yihiin. Waxaanu iyagana doorkan qorshaha ku darnay dadka waaweyn oo inta badan aan xidhan karin garamada. Waxaan ugu talagalay shaadh qof weyna oo qof dadka waaweyn oo dhan xidhan karaan. Waxaanu leenahay dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland hambalyo bishaaro, waa mar kale iyo sagal jad oo idinkala qayb qaadanaysa sidii aad u qurux badnaan lahaydeen xuska munaasibadda 18 May. Si kastaba ha ahaatee, shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala shirkadda daabacaadda casriga ee sagal jad ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay bulsho weynta ugu soo gudbin lahaayeen agabyo kala duwan oo ay u isticmaalaan xuska 18 May. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, muqbaayaha caalamiga ee badda Aston 4 TV, magaalada Hargeysa.